nagala soo qayb galay kulankan waa idin salaamayaa dhamaantiinba assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh en mahad naq kadib en waxaan rabaa inaan laba erey ka yiraahdo mudane ra'iisul wasaare hawshatan maanta isku nimid en arintan aan maanta isku nimid ee ah en arimaha deeqaha habka lagu maamulo ee ama aid architecture loo yaqaano oo aan rabno inaan daah furno een tiirarka lagu howlgeliyo een aid architecture-ka ee mudane ra'iisul wasaare wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha muddo ayay ka shaqeynaysay sidii u taabagelin lahayd howlaha een ay loo igmaday een si aan u fulino een waxyaabaha hortubinta u leh een dowladan danqaran een anagoo taa ka duuleynaya waxaan een xiriir dhow la sameeynay mudane ra'iisul wasaare mudane wasiirayaal in aan la shaqeyno wasaaradaha een aan baxwadaagta ku nahay dowladda federaalka iyo een wasaaradaha maamul goboleedyada iyo hay'adaha kale ee quseeda ee caalamiga intaba een dadaal dheer kadib uu tiimku qabtay een waxaan noo suurtagalay inaan maanta Ilaahay een fadligii halkan iskugu nimaano een howlo badan ayaa inoo dhiman howlo badan ayaan rabnaa inaan qabanno haddii Ilaahay raalli ka noqdo oo aan ku maamuleyno een arrimaha een aidka ah haddii Ilaahay raalli ka noqdo marraba markiinan hadalka ku sii dheeraado waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Cabdifataax waxa isaga dabcan haddii Ilaahay raalli ka noqdo noo sheegi doona presentation yar oo kooban because waqtigu aad noogu yar waana ka xunnahay mar kale cudurdaarka Cabdifataax ayuu bixiyaan la qabaayo inaan waqtigii aan siday tahay noogu suurtagelin marka presentation yar baad insha allah arki doontaan taasoo idiin soo koobi doona nuxurka shaqada aan qabanaynay muddadan dhan mudan ra'iisul wasaare aad aad u mahadsantihiin weynaha waxaan cod dheer ku leeyahay khatar baa gurigaaga dhex taalla adiga khatar kugu ah caruurtaada khatar ku ah hantidaada khatar ku ah waxayna leedahay shuruuc bay leedahay curfi bay leedahay waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin qof yaqaana u waco iska hubi guriga aad degan tahay koronto si sax ma ugu jirtaa qalabka aad isticmaalaysaa qalab sax ma yahay fiilooyin guriga ku jira fiilooyin sax ma yihiin qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab sax ma yahay aada waxaan dad weynaha ugula talinayaa oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u urin mana urin kartaan mana arki kartaan mana maqli kartaan sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac fadlan iska hubiya cid taqaana u waca dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya ganacsatada waxaan kula talinayaa warnaa ilaahay kaga baqan dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka ka soo saaray dalka ma ogolana in laga isticmaalo ma ogola wax ninkii soo saaray uu diiday dalkiisa uu isticmaalo dalkeena keenina ka daaya.